maalmo kooban ayaa ka harsan munaasabadda ciid ul fitr u diyaar garowga munaasabadda ciid ayaa waxaa laga dareemayaa suuqyada iyo carwooyinka ku yaala gudaha magaalada cadaado waa kuwa inta badan mashquulaa tobanka dambe ee bisha barakeysan ee ramadaan waxaana ka muuqda saxmad aad u ballaaran dadka halkan u yimid inay ka tukaanbaystaan ayaa aad u iibsanaya dharka carruurta ciidda ay ku ciidayaan iyo sidoo kaleeto agabka ay carruurta ciidda ku cayaaraan maadaama ay ciiddaana ay tahay ciid inta badan ay ciidaan carruurta qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka halkan u yimid inay ka tukaameystaan oo siyaabo kala duwan u hadlay una cabiray dareenkooda ayaa warbaahinta shabay looga warbixiyey siday ugu diyaar garoobayaan ciidulfitriga bismillaahi raxmaan raxiim magacay waa khayr axmed taaliil waa milkiilaha meesha carwe khiyaar waxaa ka socdaa diyaar garooba ciidda dadka aada u soo galayaan annagana waa dharka ciidda ka gadaynaa waxaan leenahay waa ku soo dhawaa diyaar garowga ciidda wallaahi waxaan dhihi karnaa xoogaa dhaqaaleeriyaa jirto wax kale ugu duwanta saameyna ma leh xoogaa dhaqaaleeriyaa jirto bis xoogaa dadkii badnaa boobolooshkii badnaa xoogaa inay sdhibeen oo malaysa annaga meeshaan joogno horta coronavirus adduunku wax ka jiraa laakiin deegaankan joogno kama jiro dadki waa isku dhex jiraan waa kuwaana dharkii gadanayaan waa la isku hiiganaa maanta oo dhan farxad ilaahaa ku jirnaa waxaan ka mid ahay magacaygu waa ibraahim maxamed faarax waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada cadaado waxaan rabaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inaan la wadaago muxuu ahaa ciidda waxaan muxuu ahaa ku jirnaa magaalada cadaado dharkii ciidda iyo munaasabaddii ciidda iyo diyaargarowgoodii insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof kastoo muslim adduunada meel kasta uga joogo inuu yani si farxada ku iido ciiddan ciiddeeda kalena barwaaqo nagu gaarsiiyo magaalada aan joogno sidaa aragtaan ciiddan iyo ciiddii hore cadaada ahaan farqi uma dhexeeyo laakiin waxaa moodaa adeegii hore oo sanadihii hore oo cuseebka ah oo la heli jiray in xoogaa uu saameeyey coronaviruska inuu saameeyey oo adeeg cusub haddii dalab cusub la keeni lahaa uu iska yaraaday laakiin annaga coronavirus nama saameynin dalab cusubaa noo yimid waa adeeganaynaa insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhallinyarada reer cadaado iyo dadweynaha reer cadaado inay farxad iyo bashbas iyo barwaaqo ku iidaan waa mahadsan tahay saaxiib dabcan caawa runtii waxa waaye habeenadii ugu dambeysay rabadaanta 7-20 caawa 8-20 waxaan joognaa carwo kuwayd halkaan runtii aan u yimid inaan maaragta qoyskayga reerkayga maaragta aan uga adeego dharka ciidda aan uga gado marka runtii aad aan ugu faraxsannahay waa u diyaar garoobaynaa ciidda cadaadana runtii si weyn baa looga dareemayaa waddankana saad ka warqabtaan sanadkan barwaaqo ku soo aaday xilli go'ah oo aad runtii dadku ay maaragtay niyadooda u dhisan tahay si weynna waa loo adeeganayaa saad arkaysaan gabdhaha iyo dhallinyaradii ciyaalkii dadka dhan way joogaan carwo kuweydna waxay ka mid tahay carwooyinka magaalada maaragtay ugu caansan ugu jaban islamarkaana qof walba u yimaado waxaana ka mid ahay macaamiisheeda marka runtii waxaan leenahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan soomaalida aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan runtii ciidda u diyaar garoobayno waxaan rajaynayaa sanadkan inuu nooga duwnaan doono sanadadka haddii ilaahay idmo magacaygu waa nuur xasan oo jooga degmada cadaado waxaan ka shaqaynaa carwo shaakir sanadkan ciiddu waxay iska ahayd waxyaala iska xoogaa gaabisa dharka dabadda ka imaan jiro fashonka lagu iidi jiray badan ama musa imaanin ruuraha kale dadka yararka oo dhan waxaway dharkooda wuxuu iskaasi iska hoose camala oo dhar heerbalkii weynaa waayo hore imaan jira muuse imaanin xagga dumarku wuxuu u badnaa tulliinka oo dharkii waayo hore laga gudbay oo jaynuhu waagu hor keeni jiray sanadkan hoos dadkaa tuliyay harqamalayaasha ah sida kale carwadu way shaqaynaysay wixii un yaallay way soconayeen way fiican tahay corona ilaahay wax nooma keenin waxna nama gaarsiina annaga laakiin caqabadaha kale oo carrada kale uu ku hayo ayaan ogaa waxna aanala saameeyey waxaa noo yimid haddaba saakooyinkaasoo kale waaweynka tobabka waa yimaadeen oo ayagu si fiican u socday dadku ku ciibidayeen waxaa kaloo yimid dharka yarka oo aragsan la yidhaahdo oo xoogaasna wax soo gaaray waa la gadanayay dharka tulliinka oo kale aan ku dheerayno oo annagu caan ku tahay carwadan sidoo lagu gado wuu soconayaa isaguna wuu socday meeshaan waa carwo imaan ciidda ayaan u diyaar garoobaynaa si fiican ayaana dadku u ciidayaan cadaado sanadkan waxaa loogu ciidayaa si aadaha looga ciidayaa ciid wanaagsanaan leenahay aniga magacaygu waa cabdifataax maxamed yuusuf oo ku magac dheer gacma dheere waxaana leenahay ciiddan waxay ka mid tahay ciidaha aan u diyaar garowno si fiican ugu diyaar garowno si aan dadka shacabka iyo dadkeenna aan u qancinno badeecooyin tiro badanaa keenna sida shoobinka kobaha dharka elektroniga badeecooyin badanaa keennay intaasba dadku way ku ciidayaan qof walba wixii uu awoodana ku ciidayaa qof kasta ahna jeebkiisa ayuu ku ciidayaa
welcome leenahay dadka ciidan ciid ilfitirga ay fudud nagu soo haysta iyo waxay ku soo hadeysaa xilli cabsi xoogan laga qabo cudurka sabmarka ay COVID-19 inuu ku faafo gobolada dalka oo loo qaar kamid laga helay kiisaska la xiriira COVID-19 deegaanada galmudug liban abdii safantastic urbaynta shabelle magaalada cadaado.